guddida joogtada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta kulan la qaatay gudoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland kulankani ayaa intii uu socday ay saxaafadu dibadeed ka ahayd hase ahaatee markuu soo idlaaday waxa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha guddida joogtada golaha wakiilada Soomaaliland iyo gudoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland waxa xagaasi ka sheegeen waxyaabaha ay ka wada hadleen labada dhinac isla markaana waxay hoosta ka xariiqeen ahmiyadda uu lahaa kulankani waxana hadalladoodi kamid ahaa gudoomiyaha bankiga oo asyan ka asanay inuu shir noogu yimaado si aan u fulino distorka qodobada distorka ee loo saamaxay inaan wada shaqeynteeda aan u fulino ayuu noogu yimid una ku mahadsan yahay waxaan inuu ku wada hadlaynay maadaama uu wali dalkii uu la ciriirayo dhinaca saxiix bararka isla uu yahay gudoomiye banka ee cusbaa uno hawl fara badan in badan bay una joogno bil joogay haddana maxaa kaaga ifay iyo sideed uga hawlgeli karaysaa ayay arrintan ugu yeerinay ay ahayd intiina uu naga dhaadhiciyey waanan isla afkaranay waanan ku wada shaqayn doonaa insha allah asalaamu calaykum. maaha kulankii ugu horeeyay ay wada yeeshaan gudoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland iyo qaar ka mid ah guddida joogtada iyo weliba guddiyada kale ee baarlamaanka Soomaaliland hase ahaatee waxaa xusid mudan inaan weli wax isbedela aan bankiga dhexe ee Soomaaliland uu ka qaban lacagihii sixir bararka iyo weliba qiimo dhaca ku yimid shilinka Soomaaliland. Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.